waxa oo aan la qabin ka gola ahaan umadana aanu sheegayna isagana waliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheeraad ku sheegtay caamo bulshada gobolka Togdheeraad ku sheegtay dad aan ilbahayn xildhibaan Mustafa Muhammad Muuse Mustafa Calas oo kamid mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xarunta dawladda hoose ee degmada Burco waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyay fulinta dawladda hoose ee degmada Burco gaar ahaan maayarka iyo sidoo kale maayar ku xigeenka degmada aan waa 9kii subaxnimo aan waa maalin roobday oo aan xalay tolo roobday runtii shaqadii dawladda hoose fulintii ay ka haysay xafiisyadii fulintu saacadda imka aynu joogno dhamaan way wada xiran yihiin dadkii loo adeegi lahaa ee adeega u dirsaday mushaharkooda ku siin jiray aan cashuurtoodana waa kuwa halka tuban waxa halka gaari baarin gareysan waa arkaysan waxa halka bulsho taagan waa arkaysan aan in badan waxaan ka afeefanayaa ugu horeyn in badan oo 20 bilood ah dhalil kasta toosin kasta tala kasta tusaale kasta oo aanu u baahnay inaanu gudbino waxaan u gudbin jirnay si hoose laakiin maanta waxa ay gaadhay aan saddexdii kal fadhi ilaa afartii kal fadhi u dambeeyay inaan dhalilahaas halkii loogu talagalay in lagu gudbiyo inaan fulinto haba yaraatay aanay ogolaanaynin oo ugu horeeyo Maayar Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi waxay maanta keensatay inaan bulshada horteeda soo hor istaago aniga runtii intaaba lahaa gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa marka bulshooyinka mid labaadna waan ugu afafanayaa waxaan ugu afafanayaa khilaaf shakhsi ah meeshan ma yaalo laakiin waxa yaala khilaaf shaqeed ka 9kii subaxnimo maanta aynu arkayna ee muuqanaya ayaa horta yaala halka ay sartu ka qurunsan tahayna waxa weeye in shaqadii fulinta loo dirtay ay shaqada siday ahayd aanay u qabanaynin marka labaad wax golo lehdo oo haba yaraatay fashilma ma jiro laakiin waxa fashilanta fulin shaqo qorshe iyo saacad leh loo dhiibay ayaa runtii fashilanta waa taa fashilantay waa kuwa kum ay muuqato waa taa shaqadii saacadihii shaqada ee ummada in loo shaqeeyo loogu talagalay haba yaraatay aanay joogin talabaad raacda waxa weeye maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Ibraahin Cabdi iyo fulintuba waxa yaala umuraha la isku haystay ee sartu ay ka qulusantay waxa weeye sharci jebin joogto noqotay oo caado u noqotay ummada waxaan doonayaa inaan si faahfaahsan ay u noo fahanto inaan wax damac ah iyo wax shakhsi nacayb ah inaan totally meeshan haba yaraatay oolin iyo sidoo kale wax dana gaara lahaado waxaan la yaabanahay dadka ku celcelinaya dana gaara meeshan dana gaara anaga namay mideen inaan dad guud dana midaysay danaha gaarka ah markaan u lahayn waa markaan guryahayaga kala joognay labo waxa jira fulintii oo fadhiidnimo fulin la'aaneed ay haysato oo saacadda taydin muuqata ay tahay waxa saddexeeya madax adeeg maamulka degmada Burco uu caado ka yeeshay oo keentay maamul xumada baahsan ee bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa reer Soomaaliland ba ay maanta runtii qabaan taaba waxa ka daran waxa la aalamtirina soo dhaafiyay maamulka fulintiisi gudoonkii ugu sarreeyay intuu bulshada soo hor istaagay ayaa bulshada cashuur bixiyaasha ah ee adeeg inay helaan la doonayay markii ay adeegii soo doonteen ee saacadihii shaqada uu koobay ee uu maalin saacadaha duhurka ah uu isku soo beegay inuu yiri bulshadii way hortuban tahay si aan anigu ahay qof wax qaybinaya bulshadu adiga kuma hortubna xafiiskoodu way hortuban yihiin maantana waa kuwa tuban ee aad arkaysid ee idinkuba aad duuban kartaan ee muuqaalkiina aad ka arki kartaan waxa ceeba oo aanan la qabin ka gola ahaan ummadana aanu sheegayna isagana waliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheeraad ku sheegtay caamo bulshada gobolka Togdheeraad ku sheegtay dad aan ilbahayn waxaan la yaabanahay aqoonta keligii fartay inuu isagu keligii wax garanayo waxaan gudoomiyaha u soo jeedinayaa inuu ummada intuu hor yimaado gobolka Togdheer uu yiraahdo labada xaal baan ka bixinayaa wixii canaaniya cayaayaykii soo gaaray xaal baan ka bixinayaa waxa laygu sheegayay ee dhaliila ah ee fulinta fadhiidka ka dhigay ee shaqala'aanta xilliga xafiisyadu ay u xidhan yihiinna ummada xaal baan ka bixinayaa kursigana kuma sii shaqayn karayee waan ka nasanayaa oo saaxiibadayda ileen golo la doortay baan ahay ayaan mid kale u dhiibayaa soo jeedinteedu dambeysa iyadoo ay qalad ahayd in dalka laga xayiro kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee lagu wada xisaabtamayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka in uun hadii burcad dan laga leeyahay oo dalka dan laga leeyahay waxaan u soo jeedinayaa in xayiraada laga qaado xayiraada sharci darrada laga qaado si golayaashu ay u wada xisaabtamaan si xor ah hadii kala burco meel aan dhaweyn oo aanan tilmaami karaynin oo aan anagana lagu halayn doonin
وعد كلا قول حسابته مدونا أي حالة دو تيجي دونها لبعدين يلا ما بلاد أو هذا كم إذا هاد مدونا ياش قولها ديجان كيدك ماذا برعو ما أنت هذا ليسا مر والبن وحل جوار كي هذا الله سفن حلي بنا دي دين هو جامي تماير كيدك ماذا برعو حلي بنا وحمان تكسوك أي مال ورنا كروا وح جارة أنا كمال أول الأديات برضو مع زنت هاي أنا يقول مركز تا وحن دي دين هاي غلاعة مركز تا وحن دي دين هاي مال لف جبتي أو سق قلدن أمورك عنيسا هوا يراته وح جارة سان هربا وشيكتان بشدو قافيفتي وح غارا او انغا يا مايركا او شخصي اه او نغا دخيا حبيراتي ما جفت لكن وحان ودا جوغنا ميل دن غودنا ودا كينتي شقو امدد ان ودا هينو مر نبانا مسوروبيسو انان اسغا يا ميد كدنبيه مر نبا ان كو تاخير هورتا وح قلدا طلباده كلي ميل اي كو عدهي او لوغو هيو او موقال كان كو هريو لوغو هيو او قورال كان كو هريو لوغو هيو او ان انغو غرب معارضة ميل تاجن هل مرة حلبان ضن آنو هاي أو غلط شرعي أي هاي أو لحلي أو قبل هو قريب مهانة ما شفته مركانو جو مدن شغلة إذا جود بان هيا عد الله على يعد أن كل دبي أما أن كل دري أما أن كل دي دينا شخصية دينا توتل ما شفته حلبان إن بدن بايس هاي ستان أو مكسب وقت تمبرة بشر إيدك شو دليل يا شو جوابي يا بشر دي دين دورته وايد كوار إرسنت هاي ميان لو بحنا إن إيدك لفتين هوس وحسو ترى هذا أو وحوي وحي خلاف إيدك ده حياة قلا كده ما يستان ميان ده لاهين إلا أحد بيت هاي وتهاي وأنا أهان دون تها لكن وأمرك ما دش يدل يما هدو كل فريق جود بيقول هاد يجان كلا وقب صومي صدق حشو سعودي صدق حشو أنا ده كوسو بحيل شاعي صدق حشو ملوك بس لين كرا صدق حشو ملوك سوقي بن كرا هل كيلو جود ترجع لك waxa aan idin sheegay sharci jibinta la xiriira dhamaantood waxa ku kacay fulinta halkii lagu wada hadli lahaa iyo fadhigii la wada fadhiisan lahaa iyo miiskii la isugu iman lahaa iyaga soo fadhiisan la arrimaha taagnaa ayaa muhiim dambeeyay ilaa imakada een laga hadal intaana anigu waxaan ahaa dad kale ahaa islaaha dhagaha dadka idinkoo dhaqdhaqaaqiina wax qabad liito oo dhamaan programyadii fulineed horumarineed ee fulinta aan u dhiibnay oo mudaysan aanay sida ahay xilliga ahay aanay qabsoomin umada dhagahooda dhaliisha hal soo istaagin dadkii islaahaban waana ka afeeftay mar hore kamaal haaj abdirahmaan wararka telefishinka caalamiga ah horyaal magaalada burcay xarunta gobolka togdheer